fanaanka Saalax Carab oo muddo ku dhawaad 20 cisho ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta dib u helay xurriyadiisa. Waxaana soo deynta fanaankaasi ka qayb qaatay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland iyo waliba jaaliyadda dalka Yaban ee ku nool Soomaaliland. Fanaanka Saalax Carab ayaa markii uu ka soo baxay xabsiga waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntiisa, isagoona si adag ula hadlay fanaaninta Soomaaliland oo uu sheegay inaanay abaal kala dhexaynin. Waa sida uu hadalka u dhigay: wallahi alxamdulilah, ilaahay baa maad iskale. Waxaan marka waad u baahan celinaya dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kalena mahad celinayaa jaaliyadeeda Yemanta. Waxaan kalena mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, guddoomiye Faysal Cali Waraabo, amiirkayaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka adeerkay Daha Salaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Soomaaliland, iyo taliyaha booliska, taliyaha CID-da, baaxda saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa. Laakiin fanaaniinta abaal lagama dhexayn lahayn, waad mahadsantihiin. Laakiin bulshooyinka reer Soomaaliland aad iyo maamulkaba si sharaf leh ugu mahad celinaya. Wallahi fanaaniinta ila xiraa way joogaan, iyagana waxaan rajeynayaa insha Allah in la soo daayo, aan u soo duceynaa adduu ilaahay insha Allah. Dankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Maxamed Sadiiq Dhame oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo weliba Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo isaguna xogeyaha warfaafinta ee xisbiga UCID. Waxayna sheegeen in fanaankani uu sifo khaldan ugu jiray xabsiyada magaalada Hargeysa, isla markaasina aanu ahayn muwaadin isagu u dhashay Soomaaliland, taa beddelkeedana uu magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Hargeysa labadaba uu ka heesi karo. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaana ay tilmaameen fanaaniin kale oo fanaankani la xidhnaa, iyagana maalmaha soo socda la filayo inay xukuumaddu sii deyso. Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah siday xeerlaanintu nala aqoonsatay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo deyntiisa. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaan isna u mahad celinayaa. Waxaa kaloo qaybaha dowladda ee kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahin, ninka la yidhaahdo Cabdifatax shan daqiiqo, taliyaha dambibaarista hay-adda CID-da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, Komishinka Xuquuqul Insaanka oo isna door weyn, waa markii koowaad ee mucaaradka iyo Komishinka Xuquuqul Insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqeyn doonaan muwaadiniinta kale ee Soomaaliland ee sifaha xaaraanta ku xidhan jeelasha ku jira. Laba fanaan baa la socday: Saalax Carab oo iyagu muwaadiniin ahaa, isagu muwaadin Soomaaliland oo muahayn, sifo sharci uu ku soo galay dalka, sifo sharci uu ku joogay. Laakiin muwaadiniintii kale ee Soomaaliland eedoodii xeerlaanta way diyaarisay, waana la gudbiyey garsooriina, waa lagu qoray galkii. Waxaanu muddeeyey berri maahay saa dambe, iyagana markhaatibeen waa ahaan doonaa eedooda, waynu dhageysan doonaa. Waxaan rajaynayaa inay cadaalad heli doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay isla maanta, maadaama qodobada lagu soo eedeeyay ay damaanad leeyihiin, in iyaguna maanta ay heli doonaan damaanada. Runtii in la ixtiraamay dastuurka iyo qawaaniintii waan ka mahad celinaynaa. Annagu mar walba waxaanu jecel lahay calanka sharafta leh inaan cidna lagu hoos dulmiyin, hadduu muwaadin yahay iyo haddii aanu muwaadin ahaynba. Dadaal dheerna waxaanu ka galnay Saalax Carab inuu xorriyadiisa xaqa uu leeyahay aasaasiga u helo. Saalaxna waxaa lagu haystay inuu xamar ka heesay Hargeysana ka heesay, Hargeysiya xamarna isagu maadaama uu yahay nin Yemeniya waa isugu mid. Marka inay xeerlaalintu garwaaqsatay oo ay shuruucdii iyo eegeen sharcigii, waan uga mahad celinaynaa. Bileyskina waan u mahad celinaynaa. Xuquuqul insaanka oo iyaguna door weyn ka qaatay Cumar iyo, waan u mahad celinaynaa. Muhiim maaha qofku inaynu Soomaaliland dadka lagu xidho, lagu caburiyo, beed jabaya laga dhigo. Qarannimada Soomaaliland waa waxa weeyaan qoomiyad ummadda isla garatay, waa afti qaran. Ma aha wax qof dhalinyaro xamar tegey iyo qof dhalinyaro oo kaleba uu wax yeeli karayo. Saalax Carabna muddada uu xidhnaa wuxuu ku xidhnaa runtii xaq darro. In la garwaaqsaday oo la soo daayeyna waxay sharaf u tahay dastuurka iyo Soomaaliland guud ahaanteedba. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Real, Hargeysa.